dhaqankeena suuban iyo diinteena islaamka ayaa si weyn uga hadashay dhibaatada barbaarin la'aanta caruurteena iyo siinta tarbiya oo ah aasaaska ruux bini aadan u ah wado. Waxaan jeclahay iskuulka quraan inaan wax barto oo ka warkaan la dhaqaajiyo. Caruur aan ka weynin da'doodu 10 ilaa 15 oo ay ku jiraan dad ay caruur u joogaan oo in muddo ah ku soo jira shaqada garaabo aruurinta ama waxyaabaha jaadka ka soo hara ayaa halkan u soo shaqo doonto. Kabarka jaadka garaabanka aruursada oo dib ilmaha ugu biisho. Qaarkood ayaa naftooda ku dabaro oo nolol maalmeed ugu raadiyo qoyskood halka kuwa kale ay caruur ka biilaan. Waxaan ka helaa kuliyadda Shamdor Lixdor meelahaas uciga soo galaana ka helaa. Waxbarasho ma haysaa? Waxbarasho maya ajir laasin waxaan ku soo biiray graduation aan ku soo biiray. Hooyo aabo aan leeyahay laasin wixii aan shaqaysto abuurtaan siinaa $3 inta kala naareeyona. Waxaan ka qabtaa kabarka jaadka garaabanka aruursada oo dib ilmaha ugu biisho. Waxaan ahay baagamoodo inta badanana dadka aad arkaysaan waa ila mid sida aniga aan ahay in si lamida ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka waxbarashada ilaa iyo xagga qutulyoonka intaba waxaan ka raadinaa baagamoodo darteed jaadkaas aad arkayso. Waxaan karo waxaan ugu baaqaa inay dhammaan dadka oo na xakumo amarka inay maaragtay sheeg iskoollo iyo waxbarasho iyo shaqooyin ay noo abuuraan aan qabanno. suuqana garaaban gurubsadaa ma fahanta wixii 10,000 2,000 3,000 wixii ala ma fahanta 100 waa deelo 20 meel aan dhigaa 20 ayuuta ku dhiibaa 10 bacayaasha iski dhiibaa ma fahanta waalidkii waa joogaa hooyaday waa nooshaa abii waa noolaa waalidkii qayb waa ka siiyaa qayb anaa qaata qayb ayuuta iski dhiibaa qayb bacayaasha iski dhiibaa deynta ku qaata ma fahanta hadda waxaan jeclaa iskuulka quraan inaan wax barto oo ka warkaan la dhaqaajiyo. Haddaba maxaa sababay inay caruurtan qaarkood waxbarashada iska daayaan kuwa kalena ay caruur raashin ugu raadiyaan halkani? Waxaa keeni kara maadaama annagu waalidiintii dhashay annahay, waxaa keeni kara baagamuudada annahay, sababtoo ah iskuulku wuxuu u baahan yahay qalin iyo buug ugu horrayn. Qalin iyo buugna awood aan ku gadna ma aan hayno, waayo shaqo male, waxba male, xamaali male, biyaan ugu haraaraysan oo beer la falaayo ma jirto. Maadaama intaas ay jiraan ayagii aanba naf moodnaaba, sababtoo ah waa soo baxayaan magaaladay soo gelayaan, garaabadaasay aruursanayaan, 20,000 3,000 4,000 wixii ka soo gala aanba waxaa moodnaaba inaan joogno hay galaas aannahay. Inkastoo ee daryeel waalidnimo qaarkood aysan helin, haddana waxay isku dayaan inay isku filnaadaan maalmaha farxadda ee la qaataan caruurta facood ah oo waalidkooda dhinaciisa ka soo tooso. Xijaabyada kaakiga aan keenaa, igoonoo dhinka kabaha barfoonyada catirada aan keenaa. Maama Caasho ayaa sheegtay in mararka qaar ay u keento dhar ay labis ka dhigtaan oo lacagahoodii laga rabo. Aniga suuqa aan ka shaqeeyaa waxaan gadaa dharka, xijaabyada kaakiga aan keenaa, igoonoo dhinka kabaha barfoonyada catirada aan keenaa. 3 bilood lacag waa kala ay masaakiinta lacag waa waayeen, ciyaal garaabiisna iyo ilmisaan isu wareersan yihiin, lacag la'aan suuqii rafaad xagaaga ka jiro. Marka waa kaa saahe jaadka doofiica ee masaakiintana waa helayaan, ana wax waa helaa. Su'aalada dharka ciidan siiyaa, hadda dharka ciidda soo furka oo kuleh waa kuwaana wada maqlayaan oo kuwada leh ilaa awlo isii jiraan. Hadda waxay isiyaan mahayaan inay dugsi bartaan, iskool ay aadaan, laakiin maamadii dhashaa iskoolkii iyo dugsiga tabar ugeynin. Itoobiya iyo Kenya ayaa laga keenaa qaadka waddankeena intiisa badan laga isticmaalo. Itoobiya iyo Kenya ayaa laga keenaa qaadka waddankeena intiisa badan laga isticmaalo. Waxaa jira caruur marba ka sii dambeyso ku biirayso aruurinta waxa loo yaqaan garaabada. Faadima Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.